وزارد عافمات كسومال لانية قادي ديقمد بڑاني قبل كسناج وحانا مقالة داسي بڑان سفر شقو كسو قلاب حي يسدوها وزارد عافمات كي قبل كسناج دكتور ناصر عبد الرحمن محمد وحانو مركي ويسدوه هالكاسي قادي كورمير كتاق عسبتال كقودي مقالة دا بڑان يدو هالكاس ناي كسو دوويان مسولين تا عافمات كي بڑان وحانا يسدوه مدمد لوتو ساقيبها كلا دواني وكا كوميه عسبتال كقودي مقالة دا بڑان ساقو سيدو كلا وكور قلي باهي عسبتال كاسي كتشرا داويين نقارسيي انتاسي كدبنا يسدوها وسارد عافمات كي قبل كسناك ايا شغالها هي دخاتير تا عسبتال كاسي وحاوو قبطي توبر كوويش هنا سيدي لوغو هرتيق لها هل استحانوكا كورونا فيروس يا سيدي شغالها عافمات كو باري لهاين لونا كارانتيمين لها داد كسو غلق دها مغالا دا بڑان إساقونا هل كاسي كو قدون سيا أغاب كالوغو بارا فيروس كورونا وقود دنباين تينا وحق دها عسبتال كاسي سيوة دا چيرا ورباهين تاو غلا حد لاي وحال كاسي يسدوها سعدا الكيسان وغا مهاد عليي مدحت عافمات كأي بڑان اي دكتور عيسى أحمد تأچير يا دكتور محمد عبد الحوب waxaan soo dhaweynay isduuha gobolka Sanaag oo soo gaaray baran barnaamijka ugu weyn oo nagu yimid waxa ay ahayd indhaindhayn ee magaalada iyo gobolka gaar ahaan isbitaalka guud ee gobolka baran oo isbitaalka ugu weyn ah baahidiisa iyo waxyaalaha ka jira iyo waxyaalaha uu u baahan yahay welcome baan leenahay soo dhaweeyay isduuha sidoo kale waxa qayb ka ayaguna soo dhaweynta oo jooga masuuliyiinta gobolka wasaaradda u qaabilsan baran oo isduuha ciise ka mid yahay isaguna iyo dhakhaatiirta isbitaalka oo dhinacayga taagan waxaan aad ugu faraxsanahay imaashaha iyo noo yimid isduuhu waxaan ku rajaynahay oo markii ugu horeysay ay isduuhu ugu horeeyay oo gobolka Ceergaab Sanaag nooga yimaada kale oo ugu weyn uu yimid isduuhuna uu yahay xanuunkan safmarka oo saameynta ugu weyn ku yeeshay adduunyada oo dhan sidii aan uga wada hadli lahayn qaabka xuduudaha maadaama gobolka uu ku yaalo xuduudka xuduudda la leeyahay gobollo kale meelihii la dhigi lahaa karantiimada ama dadka lagu hayn lahaa iyo qaabkii lagu hortegi lahaa iyo sidii loo wacyigelin lahaa bulshada arrimahaasa ugu waaweynaa arrimaha ugu yimi isduuhu waana soo dhaweynay waxaan jecelahay wixii wasaaraddan nooga maqan oo gobol ahaan ah iyo muxuu ahaa isbitaalka waxaan rajaynayaa isduuhu insha allah inuu nagala shaqeeyo isduuha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag doctor Nasir Cabdiraxmaan Maxamed oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedada safarkiisa uu ku yimid magaalada Baran waxaan ku sugnay isbitaalka guud ee magaalada Baran ujeedka ay yahay safarkaygu laba unbu ahaa mid waxa weeyaan inaad u kulgelin lala socdo xaaladaha baahiyaadka dhabta ah ee ka jira goobaha ugu waaweyn ee isbitaalka ah ee dadka lagu keerkareeyo ama bulshada dhan ay isugu imaneyso gobolka mid labaadna waxay ahayd safmarkan ballaaran ee COVID-19 ee dunida ka jira in shaqaalaha isbitaalka aan u sameyno tababar si ay u bilaabaan meelaha laga soo galo inay dadka ku eegaan oo ay ku sameeyaan waxa loo yaqaano screening alxamdulillaah way noo soo tagashay wixii dawo iyo qalab ahayd oo iyaguna yaalaan marka dawada gudbinteeda iyo shaqaalaha tababarkeeda iyo uu ku gelid baahida dhabta ah halkan ka jirta alxamdulillaah intaas si fiican bay noogu dhaceen waxaa kaloo aan isla soo qaadnay in sidii loo furi lahaa meel loo sameeyo cisbitaalka xaggiisa dambe taandhooyina dadka looga shakiyo in xanuunka yinu yimi in lagu daweeyo oo dadkeenni ah ugu dambeyntii aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa soo dhaweynta fiican wa yunis sheekh axmed universal tv wararka gobolka Sanaag.